السلام عليكم ورحمة الله وبركاته صاحبي يال ميل كاستو دوني دكاتشو تان كسر وذا عيار هيو مالكة وحنو سوق هذا دونا ور ووينو كسب سن مالنتا لب حنا يويان شيء سد بالندور هذا بعاو وحل بكسب سن حفلة دجانو سوق هذا دونا ميوجرا شكي بالندور كعاو بنزيم اللي دي دونا حدنا كدي وحي كل عيب بنزيمه وحنا يجي دونا ويلش ودنا كصوماليا أو صوص فري سوين اللي جوستو دوين يسوي اللي بجي سينما صوماليا يو ولي وحنا يجي دونا حالدا كريستيانو رونالدو iyo kooxdu ku biiri doono kooxda Arsenal ee dabal dagaysa Liverpool iyo wadadii shalay oo laga hadlayo City iyo guldareed iyo in laga hadlayo iyo ku kala soo qaada doona saaxiibyal subscribe kana saar ku channel waxa ku jiray share ta iyo like ta iska dirgana saaxiibyal ciyaar u jecel barnaamijkan u gaara war saaxiibyal aad badu mahsantiin ciyaamadii noo ma haysto waxa weeyaan ki hore subscribe kana ugu saarayo hada like noo kordhi si ma taqana saaxiib kale cusub ay noogu soo biiraan ya like korno ugu qaada amudaas nagu tuura kabtaas loo galiya waxa waraawiyan ku kicin hadii marada tabaad ka dhacday waxa weeyaan shaqul gaalkay marada ka dhacday ninkan walaalka weeyaan warku ku shooto shooteeyaa jibeelkiisu waa shaqadiisu gudanaya hayu koorkoormida taaya walaalkiyu amuda horay isaga si tuuriya aad baan san tahay weeyahay marka like aad baan ugu miimiyahay si saaxiibta kale barnaamijka u gaaraya warnimayow dhalinyaradii maqaarkan hal lagu soo hagaajiyo warniyo waa yara yani siyaasadii wixii laga soo leexiyo hawsha soo weeyo mababka smagali karaan wuxuu maamada meeshan isaga madax degsanay war hal keen asxaabti waaye marka like oo aad loo gaarsiyo in badan ay asxaabtu gaarsiya like idin weydiin jiray bariga horeya hadda wani idin weydiinaya sababtoo waxaan is leeyahay season walba waxaan rumayn dhalinyaro badan oo badan oo badan oo ciyaaruhu bari ka yara caajisay oo yaani ama howlihii shaqo ka yara kuwa yara wareeray ama howlaha isku yara cuslaaday oo istiri war banooni banooni kasto banooni hore ah laga isle war banooni ga daayada sidii hormaahanay ya bal hal la gaarsiyo si ma taqaan yiraadaan war still ya maqaarka waa jira xisiisiin halkan baan ku haysanaa marka waa yahay aad baad ku wariyay xulki Soomaaliya ayaa soo goor soo duulay Ethiopia ka soo duulay goorow ayaa si hero nimo geesnimo loogu soo dhaweeyay maalinka Soomaaliya waa goorow ay soo baxeen sawirada arkaysan way ayagoo ka soo baxay Ethiopia kooxii ugu horeeyay muddo dheer order Soomaaliya ku guuleysteen ku soo guuleysteen kuwan waa geesiyaasha wadanka weeyaan Soomaaliya ee runtii todobaadka meel walba Soomaali joogta ayaa laga dabaaldegay runtii markii ay Soomaaliya si awood ay ku jirto ay ku xaqeen kuwii soo Suudaan ahaa waliba Soomaaliya dhalinyarada u ciyaareysay aanu hal midan kaga yaabay baabkooda ku hiiroon nimigaas baab weyn waa ilmasas u ciyaara baran maxaa waa banooni ilmahaasi u ciyaareen dad waaweyn u ciyaareen war xataa waxaan is leeyahay xataa kuwii weynaa xulki weynaa ee Soomaalida saaxda banooni isku ma nuusan daacadda marka laga hadlayaan kuwa weyn kooya xulka weyn ee Soomaalida waxaan taan arkay mac Soomaali lagu eedeeyay macallimiin ajaanib ee ka dawreegayso bal wad arkaysa Nuur Amiin macallinkii Soomaali daayirka ee yaani dhalinyarada isku ahay hagaajistay ninka nin reer wuxuu ahaa hole muu ahaa oo cadaana ayaa Soomaalida xulka koowaad hogaminayay haddana hal banooni isku ma dhufsan karaan kor hal banooni waadiya isku ma dhufsan karin oo banoon halka ilmahan banooni baab kabiir ay ciyaareen banooni baab kabiir banooni shaqul gaalka banooni ku arkay fiiri mar fiiri banooni loo qaabka geeska loo dhigay baarta banooni ka dhankana loo soo fura banooni dhankaas loo fura ilmo maarta dhexda ka ciyaaraya dhalinyarada Soomaalida khatarta badan uu ku dhex jiidanayaa fiiri cunu Soomaali goormaad ku aragtay saa Soomaalida inta ku dhex jiidan allab inta saa loo qaliifo saddexna in lambarka laga qorto la wareysto abnu la jiida allah bixina fiiri dhex bixis maarta sasa lagu dhex beenay ciyaartu ma hada Soomaalis listiga war tuliya ya haddana banooni ninka geeska ku haysta goolka ugu dambe marta sida loo qaaday loo korosmiida halkaas loo dhigay goolka dhan lay micna maya ma marka hoos loo leeyo holu banooni ilmaha dheelayeen ilmo waxa weeyaan aqligooda kala go'ay wa ya banooni nooca soo kale waxa ciyaari kara dad aqligooda kala go'ay waana ilmo jaba wa ilmo yar yar weeyaan arga ah oo mustaqbal leh wali xataa maskaxdu heerkas maanu gaarsay laakiin ilmihii Soomaali u ciyaaray waa dhalinyaro maskaxdu kala go'day runtii banoonigooda waaweyn ku ahaa banooni waaweynkii aan anigu 90-ka soo tabiyay dhalada ka arkay way ciyaareen marka kuwaasu marka wax weeyaan geesiyaasha Soomaalida way soo laabanayaan runtii haye ilmaha kala fardhiyahayaahe ilmaha isku hagaajis isku haysta ilmahaas tababar ka hor lagu sii wado koob kala idii sugay ciyaar kala idii sugaya mid kale halkii soo baxna horaa siiri aad ilga ciyaarsiinaya kadibna waa isdiganaya wax weeyaan marka kulay waxaan idin leeyahay wiilashaas yaan la kulmin ya waxay sameeyeen oo wax lagu faani karayo marka aad baa Soomaali lagu soo weeydoona maalinka kulay waad arki jirtay riyo baad ku arki jirtay Soomaaliya koob ruuxaysa ya waa ka YouTube marka soo galeysa muuqaalka ugu horeeyo weeyaanay aniga xataa ku cazuumay way iska ahaa way isaga jirayaan yani muuqaalka frontiga iyo Soomaaliyo koob ruuxaysa ku furmaya YouTube ka marka
madama sports nahay sports ku ayaan weyninaynaayo hadii sports aan weyninayna kan wadanka wax ka sii weyn ma laha hayla anaga shaqul gaalkan waan sheegsheegnaa laakiin muhiimadu waxay tahay ka wadanka wadanka wax qaadaya maxamed lama haysa karo marka macallimiin ajaanib inta laga dabay ordi laa marka kuwi Soomaaliya ayaa saas wax wagaaji kare nur amin wiilashiisa say u ciyaareen ya ma kuwi shaqul gaalku wate u ciyaari kara mu ciyaari kara marka in ciyaartu lagu aamino wayan nin garanayo ba ciyaartu loo dhibi kara ya marka waka kale wal soo dhawayn maalinka waa yahay maalintana Yurub waxa aad looga hadalaya dunidu in la bixinayo jaysada Ballon d'Or ciyaartu islaama oo muslima ayaa ku guuleysan doona caaw Ballon d'Orka waana Karim Benzema horta ma jiraa caaw shaq ku aadan in Ballon d'Orka cid kale ku guuleysan karto sidii Benzema kale sidii Lewandowski kale ku dhacday Ballon d'Orka ama laga xugo kara ya wax maxamed wax walaa qayin Messi ma ku jiro gabi ahaan asaga Messi waa markii ugu horeysay oo aanu ku tartamayn jaaisada Ballon d'Or oo hatta tartankeeda aanu soo galin markii ugu horeysay tan iyo 2006 hatta musharaxiintu kuma jiro Cristiano Ronaldo asaga caaw ma filayaa xafladda inuu imaanayo hatta waa la sheegay ya hawaduna xafladda imaanayo war sheegay waan arkay doonaa duu imaado waninka ay ugu dambeysay xafladda Ballon d'Or inuu imaado markii ugu dambeysay Ballon d'Or kan uu qaaday 2007 ay ahayd ya ila hadda ma iman laakiin caaw xafladda imaanayo baa leeyahay wax ma walaaqa maxamedow adagu ma la siin kara no waa xafladda kaliya ee aanu guuleysto shaq ku jirin candidate ka kaliya ama musharaxa kaliya caaw Ballon d'Or ku guuleysan kara cid kale ma ahan waa Karim Benzema kolay caaw isaga ayaa balmarinta farta laga saaraya waxaan noqon doonaa ciyaartu ugu horeeyay Faransiis ah oo balmarinta ku guuleysta tan 1998 waana ciyaartoygii shanaad buu noqon doonaa caaw Faransiis ah oo balmarinta ku guuleysta kadib Kobba Balatini Babin iyo Zidane marka caaw Karim Benzema season fiican uu soo qaatay kadib isaga ayaa caaw Ballon d'Or farta laga saaraya xafladda tan ee Ballon d'Or lagu bixinayo waxay caaw bilaabaneysa 9ka habeenimo ilaa 9ka barka xafladdu ilaa 10ka habeen bay gaari doontaa Ballon d'Or siyaasa lagu bixin doonaa waxaa lagu bixinayaa Ballon d'Orka caaw taalada dheer ee Faransiiska ayaa lagu bixinayaa guuleystuhu wuxuu soo istaagi doonaa taaladii dheereed oo markaas Ballon d'Orku halka la soo istaagi doonaa rag badan baa ku soo xalkeeyay meesha ka soo muuqday Messi ayaa ninkii ugu dambeeyay ku guuleystay abaalmarinta tan runtii sanadka kan guuleystay cusub Benzema Messi iyo Ronaldo waliba dib dhibi jiray labadani markay si horyaalka liiga ka ciyaari jireen hatta golin kuma guuleysan jiray isaga marka odayaashii ka baxeena waa sanadka markuu guuleystay abaalmarinta golalyaha La Liga iminkuna Ballon d'Orka igu qaadi jiray iminku qaadaya Benzema runtii wuu ismuujay Brunigan waxa weeyaan waliga waxa lagu qoray ma seegaysid ya waxaan maqli jiray Soomaalidu waxa dhii jirtay gacalka iska buubin gacalka iska buubin waxa laga yaabaa adoon in dhalinyaro waxa hadda inaad maanta inaad inta ka boodo waxa hadda xaq ku dhacda dartaa oo isla markii wax leedahay maanta inaan wax qabtaan oo yaani weyn heerka aan roomaanta aan gaaro ma jirto ya ma jirto wax ka tartiib ilaahay wuxuu ku qoray ma seegaysid mid kalena gacalka iska buubin waxaada way ku iimaanayaan tartiib adiga dajin tartiibka marka Benzema Ballon d'Or yuu maanta qaadanaya waniga saacadan bixin dambe wayisi kubada cagta u kala kacday wiyaan marka caawa 9ka habeenimo xafladda way soo bilaabaneysa waxa soo galay mas sharafka soo galaya 9kii bar waxa bilaabanaya sida la filayo khudbadii kadib 10ka habeenku waa lagu kala tagayaa jaysada Ballon d'Or marka waa ka 9kii caawa bilaabaneysa xafladda taay weyn iyadoo runtii markii ugu horeysay Ballon d'Or sanadkan lagu saleeyay in guuleystaha lagu siiyo abaalmarinta xilli ciyaareedku wuxuu soo qabtay marka abaalmarintan waxa wax lagu sii jiray ciyaariyahanku sanadkii heblow muxuu qabtay sanad ayaa la tiri jiray 20 bilood laakiin sanadkan waxaa lagu bixinayaa abaalmarinta maxaa aad qabsatay xil ciyaareed kala soo dhaafay taas baana ka iisan maxay xil ciyaareedku xalgayo hal ciyaar inuu qabto Ballon d'Or kadib meelaha jidku yeeyali doona Ballon d'Or kadib jidku yeeyali doona tusaale ahaan waa adoo xil ciyaareed kala soo dhaafay ku qabtay wayaan tusaale ahaan oo ajamliika wacdareysay ee ku qabtay horyaalka wacdareysay ku qabtay dhag laakiin marka waxa lagu sii jiray sanad marka waa sheeko dheer waa xil ciyaareedki hore iyo xil ciyaareedka xigay oo la isku daray wayaan ayaa sanad laga soo qabanayaa marka laakiin ninka fursad weyn buu haystaa habeenka markii uu wareysay sida lagu bixinayo runtii iyadoo Messi aanu ka qayb gelin tan lagu wareexday markii uu wareysay Almaritan Modric waa lagu tumisay inuu ku guuleystay Almaritan tan runtii bala ninka waa Madrid Luko ayaa ahaa ciyaaryahanka ugu dambeeyay Madrid Almaritan ku guuleystay buu ahaa Croatianka Awar Benzema soo laabanaya Cristiano isagu kolay ma jirti sana caawa kolay tartamayaal uu jiri doonaa laakiin guuleystuhu iska cad yahay Ballon d'Orka sidoo kale xafladda caawa waxa lagu bixi doonaa abaalmarinta gabdhagabadha ugu fiican sanadka Ballon d'Or kolay Botellas waan arki doonaa hadii iyadoo sanadka ku guuleysay sanadkan ku guuleysan karto laakiin caawa Adi Hegerberg iyo Med Betmate iyo Botellas way wada tartamayaan runtii ya Kobe Torobi ayaa la bixinayaa caawa daayirka ugu fiican Gavi iyo Camavinga ayaa ku tartamaya caawa
بدري يا سنة كيلا صورة فوق جوليستي وأنا كده دونا عوا هذه ميت كلو عجارتو كلو بار شعير وأول مرة أقول هذا سيدوك لو نتا ريشين يا اللي بعندنا عوا جولا يا أقول في يعني أول مرة تتن جولا يا أقول في سنة كيلا صورة في يشين وحوا هني كلي جولا هي تاريخ بالدور لسيج كارتوا يا عوا عدد بالسنة أول مرة إن لسيد دورا جولا هي أقول في يعني سيسا كلا صورة في مركز سجن عوا لو دور دون أيا الأخير أنت وأنت مركز عوا بشكل متى قال لي بالدور نيكي محوها كلين باب أي كهل لي وركو أدن جنوري نكتر يكو حديث أودن بنتي وبني عيارته وحمل وابن مرنا ما عتصم برونا جنوري كهذا كبتريو مرنا ما نهيم بولا يه جنوري وان بحيا مرك عيارته إنك استو يعني وح أن ده كود اثنين أي تاي وبرنا جيس كتال عنو جينو كبير لو يهاي دت كي وعلي كحدي وريري بوق إذا قال وكرح ودي شدو لكن عيارته وحمل وابن إن جنوري كهذا وش جينا كتريو حلي دربجي وينا أي باريس جنوري كوات كاتي فرنسكا لقى عياري يا مالي موقتي طوات مالي توه حي هاد ليش تبغى قوتهم كل شيء مالي مقاري هاد وأنا تيشالي صوب باللعبة أركيسين مركز دربجي حالي حتى باريس جنوري ويكوات كاتي هل يبر جول ولي نيمار مركز دربجي أصلا وكان باريس مارسيل حمار رونتي مركز شالي مالي عياري بيه هادو إلا كلاسيكو إلا مان سيتي ليفربول إلا كوحي كلا عياري مركز نيمار أيان ولي وده بنيجيسي إيداس عيار كيسي نيكي شافيها بارش ولقى بدي شالي اسبوع بي كوجرتا مان لو ولقى سو بدي مان لو ودن براجبي قال يبليغي هدا تاسخرك وصارتي انتر ميلان عيارتي العياريين حلنا كلاسيك انت لقراعبا كانت لقى لوريغي مركز بارش وحي كوجرتا تضوبات كان اويه الباب كي حرا ماركا كيبا العقو دكتي كي انكارنا يحيسيني العقو سي دكتي يا كاسو اسكا انكارنو فنان دي سي اي حيسينيين ودريك ونن انكاران بس دي سبا يا اي هدا نشال السارة سي دكتي منا شرط العقو دكتي و هالف مليون بو شرط كدكتي واش العقل لح بقل ومين كدو شرط دكتي ارسنال يوحو بدنية اي برشماتو بدنية لو دربي ارسنال ويد كاتي ولا ارسنال ولا ارسنال كخطر واقر ولا انكارتي دريك حتى ارسنال وكرويس شالك بر انكارتي دريك أرسن وكرويسي وين أتكاتي كور نيجاس كحدو تغير البلاي كون عضا إيك مرك برشي كحدو تغير البلاي كون عجرتي نيمان كيف رانا دودا لغو دي سكو قرتي كورنا مرك أرسنال إنكار ديريك دي كون عجويسي سانا دي أرسن وركا سفرح اللغا قادو شافي لكو حن كوشي نو يهي توبري وغوحو ما برشي صومري إذيك شافي عيالي نبدي سيوات كو احترامي سان واس زيرو ريكور لغو شاقة معاه ريكور لغو فرينا يوحا كان أدو ريكور يا وح ما لا يعلو غو شاقة مجرتو نيجا كم مرة كلا فيريو توبرياشي بارش سومري كنت عيارات كحد بارش هجامي مرة كلا فيريو وتوبري وح ما تن السنة دي اللوادي كم يكوي يا شافي أتكويسي شافي وني كان واحد سكوما هجاجي كريو كنت عيارو بارش هجامي لواتن سدد عيار كريو أتكادي كويتون أيو براجي علي كويتون جرن كحد ولا جراحي كنت إليح بقول كي بقى يريد كيس جلوه ياي وتوبري وح ما بارش سومري كنت عيار مرة كلا إجو تن يو اللوادي كم يكوي مرة إسقي حتى يا هدا وح ولها يا هذا سقوا حولها أنا جا خادني مسؤولية قلت هذه شري وحولي لكن ده عدم كان كهذا لنا سفي عن مو عياري نوري إلا هذا معنا سفي عن ما صبينا نولي وين نبدل نوري من ده صدق سيا وين نسوي شيء نوري وين جيفناي وين نريد ذلك كنوري كذي قلت هذه الشركة سجارتك وكا نيانك كان محل داي رال حلي توني كروس وكيا بي فادي في الفردي حلي عيارات كان وحولي هي فادي وحد خيب كي ولاية يا سدح لو حدك أو في عند نيدا يهد خيب كي هولاية رنتي يا وريا توني وبرين كعمد وكتوري حلي فادي سنة عيارات كهدا وحلا مريا كلي أكتوبر شتون بالا مريا واللي حتون بالا مريا ما أنت يا أكتوبر كلي وحلا جوجا كل يوا جب جب أكتوبر تمت تون مرينا يدو حلي قاسلا مريو فادي في الفردي عيارات كم هايستا شن جول أيو درب أولريدي هايستا مركا وحوس على هذا الكي أنجلوتي أوها هذولا توان عيار توان جول حقان للي الفرد فاري الفردي رنتي واسع زي يور معنا يعني ويلي وصلنا كوكا عستور توان جول قال هدا توان جول الويس نوري حلكي وان اسكع زي يور معنا مارك هذا الكي بنيك كان مكان بيني يا رنتي تانا واتا حلو حن أركي سوكا الكبير كي ميسي ها ودربي كسب مقضي فرنسكا كده عي وضو مر أيو بريزيون برت تكون في رنتي يا أنا حتى يا محوان يصير وان هاي وضو شو تكون مشك قليل قاري يا وسوف فيرني كبير كي وياني لقمة أنا جو عيارها كلاسي في فيرني واحدي بيرلي دين صافيري مركب حركة ميسي بين بريزيون ويلا ما كتجي مركب ويستاجي كم حوس مرة زي اللي ممكن تكون حريفك بريزيون كي فريقك برت وقرعي لكن قولكم ما دارن رنتي مركب كبير كمان لدو دعوة أنا هذا وساق هالطيب وصلاة روتي عروتي سي حس كيس وقرب وتجوا حتى ما ذحين خمسة دين روتي هذا قول ولا رام ممكن أيام هذا قول الشيابة يا وحبر حليم لي جرتي حبر وده كذا بشير وحكة قالين وده كذا بشير وحكة قالين اللي يجري معنا كذا بشير متغنيم وده كذا بشير وحكة قالين أنت
حوك مرانو معنا واحد شيء قرباني مركا نينك كان جول كيا سنة كم مرح مخك قلعي يا مركا نينك كأذو جول كيا دي بيه مركا حاسك جول بيلي لدمع سنة أذو جول لكن برتو قرعي كلي واتا ورنيك على سنبان عمود كتوريا وانين كان درتي هو يدي حالي محل أوع عنري عنقا قريلش ساكا في عني كان هو يي نينك الله أضر حسين ري ساك حالي وقع عنقي قريلش هبرتو جفتان وعي ووز ورئيس المحل الله ذي يرعى عنو قريش رعسيان ري محيلي وحتى وحو كتوريا مالها قول لما عاويكر قول لما قال كره بغلو نكفر ياي لو دي نكور رعسو معن وحي تراد غوسار مها يانتان نين شغل قالا كتو ديران داي ومش غيستاه وبغلو نكفر ديا قول عاوين مكهيلي سيد دبرونو قول عاوين حتى كيل وحو كلويا قول لكيل مرقر لابا عاوين حتى قول عفنك أسعرو انت لغا ما هايو marka xoolaha raaco ninkan ayaa ka caawin badan marka sanadka lagu raatiray ninkan inta laba caawin uu sameeyay halkaas bilmiin ka sameeyay hal caawin markaas lood inuu raacay wayan haddii laakiin Alisson in caadad umaynaysan Alisson garaash ka meel hawa saare Alisson ama gol buu dhalay ama gol uu caawinay xilli ciyaareed kasto kamid afartii ciyaareed ugu dambeeyay Liverpool uu ciyaaray 2019kii gol ayuu ku caawiyay ciyaarta United tii lagu laatay Atletico West Brom ayuu ka dhaliyay gol waa tii lagu jamlugu lagu soo baxay tii lagu laatay Norwich ayuu ku caawiyay حل ما نستيقوا عاوي أفرت على الله صدق فيني كان أما جول يدلني أما جول يعاوني مركا يا مركا تهوى تا ميدا كله فان داج يقوم يسأل بالله أمد وحل لي رنتي مال بس كسرتين هلا أد بالله أما أنا بنيجي عجيب كي هلا جول كوديدين موقت على عيارتك هلا لبع يار بس أي جول لو ديدي أو جول دليل أما جول عاوي لبع يارط أي جول دليل أي جول عاوي نيكا سبحوا هنيك أما جول لا أما جول عاوي لبع يار بليفول بيجي مركا حل لي شلني كا جاب كي كوريتين كا ميدا كله شيء مكرا قول لي فان داج wuxuu shalay u ciyaari wulay sidoo u cadday inuu yahay fantaaj oo ninka ka ula dagaali wulay waxana ila tagu leeyay inuu waha banigiisa ugu fiicnaa uu shalay ciyaari fantaaj wulay kuna meel saaray ninki halan aha 10 ciyaarood kadib lagu soo afjaray isagoo gool xir u dhalay gagada Anfield mid kale jameertu marka laga tago xitaa Liverpool tagu shalay kalsooni bay siisay inay naf ku jirtan way muujisay waxan Liverpool tiri waa Liverpool qoyay bisad hamoodina anu li baxay baan nahay roob la nagu daayaan tan bisha noomalina hadii kale sidii maasta ku dhacday baan idin ku garaacayna bay leeyeen hadaba falqayaash dirboys gidiyeen Roy Keane wuxuu amaanay bandhigii kooxda kubadda cagta Liverpool waxaan Roy Keane uu aaminsan yahay tani in Liverpool ay dib hurdada ugu kicin doonto kadib guushay gaareen 4-0 oo laga sareeyo hadan Richards uu aaminsan yahay Liverpool inaanu tartanka ka harin waa sidii Guardiola ku wuxuu leeyahay nimankaas qataato yiru ma dhimanayaan horyaalka mootoban ciyaar dhimanayaan maya horeelka koom imaanay nuru macna waana socda balay runtii imika mid kale Liverpool ayaa tawad ku martay inay ganaaxi doonto oo taageerashi shalay shilin ku soo turay Guardiola Guardiola markii goolkii laga diiday fowdi u dhalnay taageerad ayaa waxa jiray ku soo turay shilimaad taas oo ka dhigan baa leeyahay in Liverpool wad ku martay in taageerayaasha ku soo turay ninka shilimaadka in lifetime kooda noloshooda dambe xataa garoomada laga ganaaxi doono oo ay soo gali doonin baab aad ugu carooday mid ta runtii in shalay lagu soo turay baahista mid kale Guardiola wuxuu aad ugu carooday goolkii laga diiday shalay ee Foden laga diiday qalad uu soo galay ninka laado halaan uu Fabinho kul jiiday ayaa Bruno maanta waxa jiray Bruno faul cali waraag uu soo galay ayaa maanta goolka ayaa laga diiday ka war ana maad Bruno waxa ka barnaysa faul lagu soo galay cali waraag marka kulan taqana Bruno-ga match soo bilaawnaa kow waa dhaxda soo kale ama goolka goolhayimku ku soo baasayo ama wax laga yoonin ninka inuu sa u jiido hatta goolka duu dhashay mal fiirinay goolka hay ninki ku wax soo jiiday la laabanaya marka Liverpool City aad ugu goolka ugu carooday laga jiiday laga diiday Guardiola waxa uu leeyahay oo kuma faraxsan uu leeyahay goolkan laga diiday mid kale wuxuu leeyahay marka imaaneynay ayaan ogeyay buurina halkan aan fiiray tahay sanado badan ayaan halkan imaane uu leeyahay oo laga badiyay ya haddana waxaan laga badi uu leeyahay yaani khaladaad ayaan sameeyney oo aan ku sameeyn u leeyahay inagoo la ciyaarino kooxda ajeebka ah rag ajeeb aan ka bedu leeyahay anfir sanad kasta oo waan imaanay wari meel ciyaar gashamaan u leeyahay macna marka ninki beeb aha caamada ku tura Liverpool xilli garan sidii u leeyahay waan u baran mid markasta garsooriyaashu ay naga diidan goolasho aanu dhalinayno mid kale Jordi Klopp runtii shal Red Card baal siiyay laakiin Jordi Klopp wuxuu leeyahay ciyaarta kadib wuxuu yiri la muxuurada ku qaatay Bernardo ayaa Maxamed Salah laaday marka tawra Liverpool wuxuu sheegay Bernardo Silva qaladku ku galay Maxamed Salah inuu aha qaladkii ugu banaanka yaale uu cada ee uu arkayo yani qalad cad buu ahaa oo qof kasta arkay markaas uu garsooraha waxna siin ninka ka yani qaladna ka dhigin buu leeyahay waa wixii ugu cadaa uu aan arkay uu leeyahay noloshiisa ya marka
ayaanu garsoorku ma taxana xukumin buulay runtii mid kale Liverpool Portugalkoodii jawta ayaa dhaawacmay taasoo ka dhigan xatani ka hata wasarra lagu sii qaaday rajis koobka adduunka kan halis bigu jirtaa kan mugta sidoo kale waa isbitaalay Real Arsenal la saakay hurdada waxay ka soo kacayaan iyagoo 4 dhibcood ku hoggaaminaya horyaalka Premier League dhalalkoodii u badbaaday unbeaten maxay la sidoo laga bidii ka dhigantay Arsenal waxay aanisa kaliya kooxda taariikhda Premier League ku qaaday unbeaten yani goon laga baday marka Arsenal ayaantan madax degsi uu sheebay Arsenal u yalaa ayaantan madax degsi ba Arsenal u yalaa wala Arsenal ayaanta waxa xasan tahay ya ولكن لاغور هو كان كي سبت اغوست لغبت الى هذا ورسي سعوده كان ارسل كوب ادوغل كو ايدنتا كوب ادوغل حكا ديمتقا وحا كديمن انت كديم بشان الى نوفمبر دوب مالمها اوغو هوراي بس لعياريا كدي كوب ادونا الاديا marka arsa sanadkan murada leedahay mid kale super league isku wiilkoodo ninka uu ciyaaray kooxda napoli ayaa sanadkan aad u wadareenaya waliba napoli xilciyareed fiican bay ku jirtaayo waa nimanka wali hoggaaminaya ciyaaraha kubadda cagta talyaaniga ee serie a guushi xalay shalay gaar waxa ka dhigan tahay laati lix bud ay leeyihiin atlanta laati afar milan oo xaliso adka atlas dhaxbay leedahay kaas oo inuu gool ku dhaliyay ciyaartoga sandro tonali mid kale keba bandhigi shalay waxa amaanay tobar boter oo isna ambiti ku jirtay markuu jirsi la wareegay ninkaasna waa kacsan yahayo gool hayaan ayaa ka faa'iideystay dhaawici mandi aad buu u wadareen shalay gool badan badbaadiyay xilli xaaska Thiago Silva uu Bella ay leedahay qorsheen hadda ma hanbuurinay inaan ay leedahay inaan ka tagno kooxda Chelsea odaga halkaan uu ku raaxaysanayay bay leedahay mid kale Cristiano Ronaldo ilba badal laga xirtay Simeone wuxuu yiri yaa oo meesha ka saaray xagaga soo socday in Ronaldo ay qaadanayaan xagaga Ronaldo free ayuu noqonayaa war ayaa sheegay Atletico ku biiri doono laakiin Atletico wuxuu yiri tobarooda maya in Ronaldo xagaga soo socday Atletico iimaanayo wax kama jirin barka uu leeyahay dadku iyaga waxay raas ka sheegay mid kale ma dhici kartaa uu leeyahay in Martin Palermo iyo Roman Reculme ay u ciyaaraan River Plate ma jirto oo taagan uu ciyaaro Boca ma jirto uu leeyahay yani ragga challenge kooxaha Boca Juniors iyo River Plate uu ciyaari jiray ayaa ku sheegayo ma waxaad arkaysaa wari Ortega oo Boca u ciyaaraya mise Martin Palermo oo kalmi oo ciyaara River Plate saaso kale uu Madrid soo ciyaarin marka inuu halka ka ciyaarin buulay runtii 9 sano Ronaldo halka jooga bay ninka ishayeen marka wuxuu leeyahay ma jirto midata xilli baruna la bandhigiisa waxaa la sheegay ninka inay tahay xilliga keedka loo dhaadhici lahaa Dani Murfaa ay midaa qowxule ninkan caawintii goolkii midna lagu ma haysto Erikson baa ka sheedin buulay runtii kaasina shalay dhaawac ku sigay ciyaarta xilli tobaraha maynad uu ka carudo goolkii laga diiday Cristiano Ronaldo Ronaldo waa xariifay goolaynta Bruno ka dafay ayuu ka dhaliyay xilli Newcastle Brazil isku diyaarinaysay ayuu ninka intuu Bruno xoogay uu dhaliyay runtii waana laga diiday goolka wuxuu ahaa leey go'aan sax xilli la sheegay Jody in wali uu ku dhawaanayo kabtagista kooxda Borussia Dortmund taas oo xil ciyaareedkan uu kabtanka u yahay haddana wali weerarsan tahay shalay waxaa laba ugu adkaatay Union Berlin taas oo ka dhigtay Dortmund inay u dhacdo booska sidii horyaalka marka wiilkan waa socda leeyahay kooxda Ingiriiska aad buu xiiseynayaa inuu ku jirto Real Madrid oo aad loogu baqan yahay inay qaadato nabadgelyo